madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland uu kulan kula qaatay xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa. Kulankan oo ka qabsomay xarunta aqalka qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu xog warran kaga dhageystay xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.